haddii adiga lixaadkaaga iyo jirkaaga kuu dhammaystiran yahay, fadlan ilaahay dartiis muuqaalkan ugu sheergaray laagtana u saar. Dhibanahan horteenna ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Liban Axmed Shongo, waana wiil dhallinyaro ah oo ku nool degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Wiilkan sheekadiisa ama dhacdadiisa waa mid aad u xanuun badan, murug badan, waxaana rabaa inaan halkan kuugu soo bandhigo. Ee fadlan muuqaalkan laaggaray sina sheergaray adiga oo alla dartiis u niyeysanaya. Waxaa laga yaabaa inaad garab weyn ugu noqoto oo muuqaalkiisa uu gaaro meel muhiim ah. Salaanta Islaamka alaykum salaam. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa mahadsantiin halkan aan soo fadhiistay maanta. Waxaan soo fadhiistay xaalad oo aniga hayso. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ummadda Muslimka meel kasta ay joogto, aan rabaa maanta aan soo fadhiistay. Marka waxaan ka rabaa du Ilaahay yiraahdo nin dhaawacan ahay oo naafa ah, oo gacan naafa ay ka tahay, Ilaahay isaguma diidi. Gacantana waxaa mar dhexdaas aniga gaari saaran, qarax i haleelay. Marka qarax waxaa iga soo gaaray, dhaawac iga soo gaaray, dhaawac isbitaal aan ku jiray muddo adiga bil camal.